برشادة دلنيرادة دمان والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحن سلاي هاي كان اسكان وحا اسكاله برشادة برشادة اسكاله ايقا الربا وحي قلدان وشرا ديان كتيرا انا ايو وصحان بالربا انا ايو كهالان بالربا انا شخصيا وحن شعال هاي انا ان هذا الكسوق كوبو وحن كسوق كوبو يو حوية مامول بميشان كتيري asagii meel wasag xilka isaga casilay ama in dadka wax u dhiibta ay kaga qaadeen ma isan jirin waxaad noo ogtihiin in sida caalamka ka jirta maamul waxa meel hadu maamul ka jiro saddex arimood oo midkood bu maamulku kaga tagi kara meesha inuu doorasho kaga tago oo inta qolad cusub la doorto ay doorashada ku tagaan iyo inay is casilaan oo ayagu maamulka ka tagaan iyo in inqilaab military lagu qabsado wax ka dhaxay oo maamulku duuga ma jirto waxaan leeyahay marka saddexdi midna ma hayno marka meesha waxa yaala waxa weeye waxaan is leeyahay mar un madaxweyne ay dhah waxa yaala taas inay tahay baan qiyaasaya maanta ito Soomaaliya waxa lagu mashaqeeyay qof walba inuu yiraahdo madaxweyne un mar haa lagu yiraahdo magaca haa lagu yiraahdo waxba kama duwana dawladdi darmaanayado Cabdiqaasin ka talinay xamar uu kaga dhawaaqay waxba kama duwanaan is leeyahay anigu arrinta maanta meesha taala waa saas waxaan is leeyahay arintaas xitaankeeda iyo ka hadalkeeda waxaa iskale guurtida iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo bulshada qaybeed ayaa iskale waan is leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim absirta allah ina waafajin waxaan doonayno aan jecelnahayo khayran allah ina siiyo midda kale tashukru waa salaamay yahay majaliska iyo shirka inta isugu timid oo kala gedisan oo ururada odayaasha gabdhaha dhammaan waa salaamayn waxaan sheegaynaa anigu hadda war badan hadda haray ma sheegahayo warkii waa la yiri dan buuna lahaa oo danta meesha isdadka isugu keentay intaan bay ahayd rag baa ka hadlay waxaan keliya oo sheegahayaa anagu dad islaam ahaanahay dad waxaan nahay degmada caabudaaq jooga ku nool dad waxaan nahay burbur badan iyo dhibaato badan iyo colaad badan oo ay ka soo gaartay waxaan leenahay wixii sidaas ahaa waxaan kaga gudubnay oo ilaahay noo nagarasiiyey sunna wal jamaaca baanu dhisanay maamulka u dhiibanay way noo shaqeeyeen waana la shaqeynay haddana way dhisan yihiin saxaafadaha waxaan u sheegaynaa saxaafadda inaan urur kale iyo maamul kale iyo midna ayan caabuda ka jirin ee ahlusunna ka talinahayo